federaalka Soomaaliya ayaa faraysa dhammaan maamulada heer degmo iyo weliba heer goboleed ee deegaanada koonfur galbeed in ay sii wadaan gudashada xilka ay yihiin kadib markii ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya in uusan sharci u haysan madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas'uuliyiinta labada heer ee maamulka koonfur galbeed ayaa xilka sii hayn doona ilaa inta laga soo dooranayo golayaasha cusub ee bedeli lahaa si waafaqsan sharciga sida lagu sheegayo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. wasaaradda ayaa waxay sheegaysaa in ay muhiim u tahay in laga hortago farqiga maamulada ee ku iman kara heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii waditaanka adeegyada maamulka iyo weliba kuwa bulshada. madaxda sare ee maamulka koonfur galbeed ayaa waxay ku jiraan muddo dhaafsi xilka ah oo u baahan in xal waafaqsan sharciga iyo weliba nidaamka dowladda. sidaa darteedna wasaaradda ayaa la tashatay odayaasha dhaqanka maamulka koonfur galbeed ayaana si gaar ah isugu xilsaartay ilaalinta maamul dhisidda iyo weliba sidoo kale buuxinta xilalka bannaan ee maamulka ayaa lagu yiri qoraalkani ee dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay. xiisadan siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka koonfur galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah iyadoo ciidamada kala taabacsan labada dhinac ay isku farasaareen gudaha maamulkaasi. ujeedooyinka xilhaynta maamulada heer gobol iyo weliba heer degmo ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 48 sharciga LR 116 ee ka soo baxa 6 bishii 2013 markuu tixraacay xaaladda siyaasadeed iyo weliba amniga ka jira waa dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya, markuu garowsaday in ay muhiim tahay in laga hortago farqiga maamulada ee ku iman kara heer gobol iyo weliba heer degmo iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii waditaanka adeegyada maamulka iyo weliba kuwa bulshada. markuu hubsaday in madaxda sare ee dowlad goboleedyada koonfur galbeed inay ku jiraan muddo dhaafsi una baahan yihiin xal waafaqsan sharciga iyo weliba nidaamka dowladnimo, wuxuu cadeynayaa kow in dhammaan maamulada heer degmo iyo weliba heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ee Soomaaliya ay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin ilaa laga soo gaari doono golayaasha cusub ee bedeli lahaa sida waafaqsan sharciga. labo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la tashanaysa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya si gaarana ugu xilsaaran yihiin ilaalinta maamul dhisidda iyo weliba sidoo kale buuxinta xilalka bannaan ee maamulkaasi. ugu dambeyntii dhammaan xafiisyada ay qusayso waraaqdani oo ay ka mid yihiin hay-adda amniga waxaa la farayaa dhaqangelinta wareegtadani isla markaana ay ka qaataan kaalintooda ku aadan sugidda xasiloonida maamulka iyo weliba hirgelinta nidaamka dowladnimo. madaxweyne qoorqoor ayaa lagu riixayaa inuu dagaal la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. xogta kulanka caawa Nairobi ka dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa caawa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. kulankan ayaa ku soo aaday xilli oo cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa ajandihiisu ugu weyn uu ahaa mowqifka lagu sugayo Qoorqoor ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo weliba hanaanka doorashada ay doonayaan fil Soomaaliya. xubnaha mucaaradka ee kulankan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiin caan ah sida Cabdi Faarax Sheekdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Khayre. xubnahani oo si weyn uga aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan dhanka wax ka beddelka dastuurka iyo weliba jihada siyaasadeed ee dalka. xubnahani oo si weyn uga aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan dhanka wax ka beddelka dastuurka iyo weliba jihada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay Qoorqoor ku cadaadinayaan inuu cadeeyo mowqifkiisa sida gaarka ah ugu helimanaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. inta kulankan uu socday ayaa waxaa si qoto dheer loo la figurayay xaaladda cakiran ee dalka iyadoona si gaar ah diiradda loo saarayay arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka soo socda. mucaaradka ayaa soo bandhigaya walaac xooggan oo ay ka qabaan jihada uu dalku u socdo. sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan madaxda mucaaradka ayaa waxa ay madaxweyne Qoorqoor u bandhigeen in si rasmi ah ugu hor yimaado dastuurka muranka dhaliyay isla markaana uu ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. haddii uu qaato go'aankaasi mucaaradka ayaa Qoorqoor u ballan qaaday in ay si buuxda u garab istaagi doonaan isla markaana ay la shaqayn doonaan. dhanka kale
haddii uu diido dalabkaasi mucaaradka ayaa waxay sheegeen in ay qaadi doonaan mowqif adag oo ka dhana islamarkaana ay bilaabi doonaan cadaadis iyo dagaal siyaasadeed oo toos ah oo sii xumeynaya xaaladda siyaasadeed uu wajahayo Qorqor. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Qorqor uu kulankani ku muujiyay mowqifkiisa cad isagoona sheegay in uu ka labalabay doono islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka hor yimaado madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo muddooyinkii dambe safkiisa ku jiray. Ugu dambeyntii kulankani ayaa caawa waxa uu ku soo dhamaaday jawi is-afgarad ah iyo ballanqaadyo cad iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor. Si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa imanaysa xilli uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xulafadiisa maamul goboleedyada islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqi doono madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen in uu ka baxay garabkiisa uuna u isticmaalayo dagaal uu ugu awood sheeganayo. Laftagareen ayaa si adag ugu hor yimid wax ka beddelka dastuurka iyo weliba hannaanka doorashada uu doonayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoona caddeeyey in uu aqoonsan yahay keliya dastuurkii 2012. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa taageeray iyo garab istaag u muujinaya laftagareen waana mid Qorqor hadda lagu riixayo in uu dib u qaabeyn ku sameeyo siyaasaddiisa isla xisaabtanka. daawadayaal inta ayaan kusoo koobay wararkeena daawada hadduu muuqaalkan kusoo gaaro subscribe share like comment channelkana cimaamada kusoo tuuro cimaamada ka dhacsanay weliba subscribe noo saara. Thank you aad u mahadsantahay asxaabi wararkan iyo wararka waan soo badan doonaa balse taageero noo muujiyo insha Allah. Mahadsantihiin daawadayaal.